iyadoo gobolka Togdheer ay ka jirtay xaalad abaareed oo baasan ayaa waxaa saddexdii cashe ee u dambeeyay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ka curtay roobka guga waxaana barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd oo maanta shir jiraayad ku qabtay gobolka uu ka waramay deegaanada uu roobku ka curtay iyo inta uu la egayay roobkaasi. abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla'aanta ahayd nimcada ilaahay waa lagu shukriyaa in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay habeen hore ka da'ay roobku meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay meel uu biyo dhigay meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba haddii aan soo qaato meelaha roobku helay waxaa ka mid ah Qoryo Xunta Sare, Qoryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xayr Ducato, degmada War Cibraan, degmada Fiqi Ayuub, iyadoo irku uu cusub yahay oo arkaysaa nimka markii daruurtusay tahay intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay meelo uu buuxiyey na way jiraan meelo barkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan marka aad iyo aad baa loogu diirsaday waxaa na haysay intii ku dhaweyd ee biyo doonaysay oo dhami maanta waxay u guurayaan meelaha roobka helay waxaa kaloo halkan ayna farxad kale ah marka xadka laga tallaabo xagga kilalka shanaad loo gudbaayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay san warka ku helay. barasaabka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka waramay xaaladda cudurka COVID-19 oo gobolka Togdheer si ba'an ugu faafaya. xaaladda cudurka COVID-19 aad iyo aad bay u culus tahay sida horeba aanu idinla wadaagnay dadka isbitaalka maandheeya la yidhaahdo ayaanu geynay qayb dambe aan u furay dad 12 imka yaalla saaka shalay wax may dhimanin kulli gudiyadii aan u samaynayna aad bay u shaqaynayaan dadkii kala durka iyo maas xidha ka karimaysa waxyaabaha u daran waxa weeyaan dadka karantiinka meesha ku jira ilaa qof walba 100 qof oo ka mid ah ayaa doonaya inay u yimaadaan askartii kadinka joogtay madaxa isgelinaya marka mid u galana wuxuu odhanaya intuu tago suuqii moobalaan dadka wala kala celin weeye markaad celisana waa kaa qaylinaya wacyigelinta maqaaxiba shaahi ku cabayaan waxay isugu tegayaan dhirtii bay isku hoos tegayaan guryihii bay isku hoos tegayaan war isuma hayaan waxay haysaba ku odhanayaa oo fureen bay haya inuu dhakhtarkii tago isbaadho lagu kari maayo marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer ninkii isku arkaa qufac isku arkaa ninkii xanuun isku waxaynu ku jiraa waqti roobaadkii waqtigaa roobku da'ayana iyadoo cudurro jiraan iyadoo abaari jirtay in dadweynaha reer Burco xashiishku waxa la intuu kutaafada ku jirto ayaa cudur ku jira in nadaafadeennii guryaha aynu aad uga shaqayno oo aad iyo aad aynu ugu dadaalno xashiishka yaalla magaalada dhexdeeda ama meelaha goobaha ah in xashiishka reer waliba hortiisa uu nadaafadii uu iska waxeeyo dowladda hoose ee degmada Burco iyana waxaanu amraynaa u sheegaynaa maadaama xil roobaadkii la galay inay hawshii ayaa le Cabdullaahi Jaamac warbaahinta SBC magaalada Burco.